joogka ahaa xeerkii doorashooyinka qaranka ee Somaliland, xeerkaasi oo lagu ansixiyey shalay maahee daraad lagu ansixiyey golaha wakiilada. Xeerkaasi inta badan sidaad u ogeydeen dibadda ka tagnay innagu, mar haddaan dibadda ka joognayna baarlamaanka iyo xildhibaanada wakiiladuna waxay metelaan ummadda Somaliland. Saad u taqaanaana ma wada ogtihiin gobollay ka kooban tahay, gobolladay ka koobnayd waxa weeye ay dadku ku matelayeen mas-uulka kaga ahayn dadka macnahooga iyo hadalkooda ku matelayna waxa weeyaan hawshaas dibaddaan uga baxnay annagu, waana ka maqnayn xeerkaasina xeer aan u joognay oo dadkan ku matelo maaha. Waxaan isku codeeyey markii qodobkii markii horeba ka cabanaynay ee Somaliland kaga cabanaynay ee ahaa golaha wakiilada oo dhinac ka raran ayuu ahaa qodobka ugu weyn ee ka cabanaynay. Qodobkaasina waxa qodobkii saami qaybsiga oo in loo dhamaado Somaliland ay ahayd golaha wakiilada markay noqoto. Qodobka waan ka maqnayn, waana ka maqnayn. Waxaan isku codeeyey ciddii aan ka cabanayn oo ahayd beesha dhexe Isaaq. Marka Isaaq wax noqotay, Isaaq land bay la baxeen iyagu, annagu waxa la bixi doona haddii Ilaahay ilaahdo Somaliland di kale.